حقيقة حجين كجناس جاي حسب كمعارض كاه وضني وغيبة كمدة وفديان ككلها الله يحرون تقبل كحسب كمعارض كاه وضني أيه جوهرين حكومة ده وح وحقيقة كدر إلي إن جبهان بكجا بصي إلى لين تبتقب كشعب كاه سقو كدر إلي إن حكومة ده سمالي لانه يقربدين كوي مدحوين بيح كفو جنت هاي رول يبوب واسيدا وهذا كود جاي وكان حقيقة جناس جا وارمها سكه الله يا ماري حكومة دي ضد كدين يرتاه يضد كشعب كاه وحويا كدم غنيس ماري مين أنا رك وحين أرجني حكومة كم مشغول سن حالا أرسو بلاد أرسو بير أرسو فرلاب كديجو وين هي شفت حكومة دي وحي جرتسي إن أنا مش نسي شوقي كريني تاس بدل كيدي إن يجو وحي وحويا نونا كقاتان موياني إن الشعب كودنيا مش ويك بحدي inagoo taageerayno shacabkuna ay ka qoosiyey rajo dhigan sicir bararka xarka goostay baa waxa hadalana soo baxday masuuliyad rag kale oo ka timid waxa weeyaan wixii la iibinayay ee ah maceesh ee waxa weeyaan alaabtii la iibinay asaarti waxa la sheegaya oo dhacday oo xaqiiqaa in maanta Hargeysa uu yaalo baris dhacay oo waxa weeyaan nooshii dadka oo halkii ugu darnayd meeday xukuumadii dadka u damqanaysay مي دريله برشدو مي دنيه برشدو مي كوي أمد أو دارتي وراء آخر والدي دو يدينيا ودن كبت غب كيسا صدح بالغا يغا إكونوميكالي سوشيالي إيا بوليتيكالي صدح دب هوس بينو دعلي بوليتيكالي هوس بينو دعنو خلاف كي سياسي أوح السبابي إني كدوات بور سندود أي قاعد مدحوين دور شدي قبو إيا قبان مايو سوشيالي برشدي والا كالقيبي يو يغا نحدو دي ayaa waxa weeyaan laga dhex abuuray cuuf iyo colaad teeda saddexaad waxa iyaduna meesha ku soo korodhay oo iyaduna jirta in waxa weeyaan aynu hoos u dhacnay economically dhaqaale ahaan saddexdaasina waa saddexda waddanka laga eego saddexdiiba taas politically-ga ilaahay wuxuu ino diray odayaal isxilqaamay oo nabadoona oo Soomaaliland markii xaajadeedu adkaato ee waxa weeyaan laga warwaro عد بيلهايدو كعدا عد يباو كعدي أو كأمانا لكن سوشيالي برشاد ما توي كلا قيب سنتح وحن الدريب إن السومالي لان نحدي دي إن قيب أولو ليسو أو علاد كتشرتو أو يدي بكتشرتو وحن السومالي لان دري سنهاي إن نحدي دي ميلك لقوح كتشرو سوشيال دات كوا كلا قيب سمي إكونوميكا ليبان تابانايا بقال أهان سيديبو إنو تابتا دي فاكتر كاس وحن إنو تابتا إن مانتا waxa weeyaan aan dollarkii iyo sicir bararkii halku maray ayuu ognahay waan arkay report ee shalay qolada banku soo saaray inay lahaayeen hoos baan u dhignay laakiin waa goorma xeer iyo fandhaal kala dhaceen war dadkii loo baahnaa dadkan inay damaanad qaadaan waxa la yiraahdaa marka la eegay siyaasada guud ee dhaqaalaha saarada maaliyad waxay jaangoysa waxa weey waxa la yiraahdo fiscal policy bangiga dhexana wuxuu leeyahay role kale la yiraahdo monetary policy waxa weeyaan bangigu wuxuu xakameyn kari waay oo raidkiisu goyn kari waay way amaanayaan qolaha hore meesha ka tagto de waqtigii xukuumadan cusub timid team ba jiray cagaha u dhigo salka u dhigo de dadku amaanaan oo shaqada hayay ba jiray laakiin systemka maanta bangiga dhexe ka shaqeynaya jooga waa ka ku fashilmay inuu raid ka dajiyo Ethiopia shalay waxaan ka daawanayay program iyadoo ka fikiraysa dadka qaadka Ethiopia la keenay Hargeysa la keenay ama dhulka Soomaalida la keeno sidii loogu dari lahaa qiimaha ee kor loogu kicin lahaa go'aan bay soo saartay wasaaradda ganacsiga Ethiopia ay leedahay dadkii ruqsadaha hore loo siiyay liisanada maadaama hoos dhac dhaqaale u yimid waxaanu dib u eegi doonaa dadka liisanada haysta waa lagu fikiraya adigiina waxa tahli kara weyday inaad tiraahdo Ethiopia qaad baad ii keenta anna milix baan hayaa kalluunna waan hayaa badna waan leey substitution effect isku beddelka adeega nidaamka isku beddelka guudiska waxa weyn wax soo saarka aynu isku beddelno oo iyaguna waxay hayaan keenaan inaguna waxaynu haynaa inuu u geyno oo isku beddelno taasay ahayd in la sameeyo laakiin waa goorma walibana waa marka dadka xukunka haya ay ka fikirayaan waxa weeyaan danta shacabka danta ummada danta muwaadiniinta tiimay dhicin shacabka maanta professor ahmed ismaaciil samatar waxaan ka hayaa shacabka maanta ada raali ahow shacabka maanta waxaan ka hayaa professor ahmed ismaaciil samatar inuu sheegay oo yiri waxa weeyaan dadku maanta beerka dhulka ku hayaan absolutely saa uu sheegay baa saxa
maanta dadku beerka dhulka ku hayaan baxdiga u xalaala wax ay haystaan ma jirto waxa weeyaan sixir bararkii baa ku kacay in maanta Hargeysa ayaa lo bariis dhacayna weynu ku sugeeyay taana waa loogu fadhiyay marka xukuumadu ka fikir weydo shacabka daryeelistiisi marka xukuumadu ka fikir weydo shacabka u dareentiisi marka xukuumadu daryeelka shacabka eeg weeyday in ninka ganacsadaha ee wuxuu dooro uu keeno oo dhacay oo expire oo wax dhacay maanta ayaa ka badqaba badqabka suuqa maanta ayaa oranaya marketka Soomaaliland ee asaarta ama badeecada taala boqolkiiba boqol waa safe cid oranaysa ma jirto why not waa in la eega waa in la baara sidee ku dhacda maanta customka sayla ee waxa weeyaan uu soo dhaafeen baabuurta raashinka dhacay sidee maanta waxay xaq loo lahaa in customka iyo cid joogtaba maanta waxa weeyaan waxa weey gudaha la dhigo oo lagu abaal mariyo oo casharay noqoto timay dhicin waxaaba la sheegayaa inay jiraan wasiirro u tafaxaydan inay sii daayaan dadkii la xiray ee loo haystay baabuurkaas raran ayaabay waxa weeyaan ay u qariyeen hadba halkan mid kaliya fariin baan ka diraya war ganacsatoy haddii aad weydeen xukuumad idinla xisaabtanta haddii aad weydeen cid idinkula xisaabtanta haddii aad weydeen xukuumad idin tiraahdo waad qaldantihiina joogo idin monitor garaysa wariilahay ka yaaba dadkani waa dadkiinnii meel kale kama iman damiirkaygu ima siinayo ninka ganacsadaha ee damiirkiisu ninka producer-ka soo saaray ee waddankiisii u quuri waayey ee halkan la keenay halkan dad maani dad joogin maani dadkeeni joogin maxaa dadka loo leynaya waxaanu aaminsanay ka xisbi ahaan inay arrintani tahay xasuuq loo geysanaya shacabka xukuumaddii u dhaaratay war ilaahay aakhira wiida weydiinaya waad ku fashilanteen hoggaankii dalka waad ku fashilanteen daryeelkii shacabka waxaase aan u sheegaya ganacsatada ley walaalayaal ilaahay ka yaaba kulli iyo kulliba profit secrets baa tihi oo faa'iidaad raadinaysaan waxaad faa'iido ka raadisaan waxa wanaagsan ee positive-ka ah meel aanay ku jirin ha ka raadinina war inaan kaagii haddaad dalka dibaddiisa u saartay ood waxbarasho ahaan dibadda ugu saartay ood nolol ahaan dibadda ugu saartay ganacsade ood yeeli weyday inaad dadkii dalka gudahooda ku jiray ee dalka gudihiisa joogay aad waxa weeyaan u quudho taa maanta dhacday aad u quudho waxa weeyaan adiguna beritoole sidaa dadkeeni maanta hindiya iyo meesha lagu yidhaahdo etoobiya iyo meesha lagu yidhaahdo turki ayay caafimaad iyo cisbitaalo u joogaan oo dhaqaalo badan oo billions of dollars dhaqaalo badan dadkeena laga soo xareeya sanad kasta oo wala inagu xisaabtaba oo sanadkan intaasoo soomaaliya ba inoo ima jirtay maxaa hoos u dhacay ba yidhahda markay reydka hoos u dhaco waxa weeyaan xukuumaddu inay ka fikerto waxa weeyaan maanta waxaan meedhow arkayay dhul xukuumaddu iibisay dhulkaas wuxuu ku kacay lacag kayrulcaadiya lacagta ma waxa la awoodi waayo in dadka cisbitaal loogu sameeyo dadka ma waxa la awoodi waayo in noloshooda lagu seefgareeyo innaga oo laynoo keenaya bariis dhacay iyo kuwa qase lagu gumaadayo labadeennaba xasuuq baa inaga socda keen waa haydhan waa uu qarsoon yahay maanta qof isma oga qof maanta xukuumadda ordoo eega cisbitaalkii guud ee dalka taga baarkinkii waa lagaa karaynayaa kaanoolihii waa iib face maskii waa iib waxa albaabka markaad ka gasha lacag baa kugu bilaaba